waxaa loo qaabilay si diiran hawshuna meel wanaagsan ayay u maraysaa mas'uuliyiinta iyo ardayda ka socotay kulliyadaha injineerinka iyo beeraha ee jaamacadda Camuud gaar ahaan qaybaha kala ah xanaanada xoolaha wax soo saarka beeraha khayraadka biyaha iyo qaybta isgaarsiinta iyo elektaroonigga ee booqashada isugu jirta qoonkororsiga iyo isdhexgalka ugu maqnayd jaamacadda Haramayo ee dalkaasi Itoobiya safarka ardaydan oo ay horkacayeen hormuudka kulliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud mudane Cabdikariin Idris Nuur iyo hormuudka kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Camuud mudane Maxamed Cabdi Cismaan ayaa waxa xusid mudane inay u qabsoomeen hawlo muhiim ah oo salka ku haya kobcinta aqoonta iyo adkeynta xidhiidhka labada jaamacadood ee Camuud iyo Haramayo ardaydan iyo mas'uuliyiinta ka socota jaamacadda Camuud ayaa waxa xusid mudane inay booqdeen goobo kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Haramayo halkaas oo ay indhaha soo saareen sida ay culuunta ay bartaan uga shaqeyso iyaga oo markaas waa yaragnimo dheeraad ah ka kororsanaya sidoo kalena ay halkaas ku qaateen cashar dheeraad ah iyadoo aanay meesha ka maqneyn inay yeesheen kulan aqooneed iyo ay la yeesheen ardayda dhigooda ah ee jaamacadda Haramayo kulamadaas oo dulucdoodu ahayd xoojinta isdhexgalka ardayda iyo kala faa'iideysiga dhinaca aqoonta ee ardayda dhexdooda marka diploma licsado ambaqaadkii safarkan aqoon kororsiga ee jaamacadda Camuud ardaydeeda ka socda kulliyadaha beeraha iyo injineerinka ku tagen jaamacadda Haramayo ayaa waxa xusid mudan in toddobaadkiina dhaafay horaantiisii ay ka amba baxeen magaalada Burama iyadoo markaas maanka lagu hayo in safarkoodani qayb ka yahay xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadda Camuud la leedahay jaamacadaha dalalka aanu jaarka nahay sida uu ka marakacay Maxamed Heban Cawaale agaasimaha xidhiidhka caalamiga ah iyo mashaariicda ee jaamacadda Camuud barnaamijkaasi waxa weeyaan barnaamij aqoon isweydaarsiga jaamacadda waxa weeyaan ardayda xagga dambe taagan gadaashay taagan waxa weeyaan casuumad rasmi ah ka helay jaamacadda Haramayo kulliyadaha waxa weeyaan Institute of Technology iyo waxa weeyaan School of Agriculture jaamacadda Haramayo waxay ardaydaasi soo qaadan doonaan praktikaalo hooseeya koorsooyinka ay dhiganayaan saan ognahay jaamacadda Haramayo waa jaamacad waxa weeyaan aad u facwiin laababkeeda iyo xarumaha tababarkooduna ay aad u qalabaysan yihiin si marka jaamacadda Camuud tayada ardayda iyo quality-ga waxbarashada kor loogu qaado waxa ka go'an jaamacadda Camuud in ardaydeedu ay wax weyn dibadda u baxaan oo jaamacadaha wax weyn caalamiga ah baratikaalada ku soo qaataan iyo wixii cashar ay wax weyn ay uga baahan yihiin macallimiin tayo leh iyo wax weyn quality education sidaa darteed baa maanta 80-ka iyo 50-ta arday ee wax weyn gadaashay taagan ay fursad dahabi ah ka helaan jaamacadda wax weyn Haramayo ayna ku soo qaadan doonaan takhasuskoodii praktikaladoodii iyo wixii ay u baahnaayeen waana sii socon doontaa in kulliyadaha kale ee caafimaadka wax weyn kulliyadaha IT-ga education-ka dhammaan kulliyadaha kale ee jaamacadduna wax weyn barnaamijka way ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo waxaan halkan uga mahadcelinayaa waxaan uga mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadana noo hirgelisay barnaamijkan naga caawisay inaan tagilahayn waxaan u mahadcelinaynaa safiirka wax weyn Itoobiya oo fadhiya Soomaaliland oo isaguna ogolaanshanay siiyay inaan tagno iyo wax weyn cidda kale wax weyn guddoomiyaha jaamacadda oo isaguna kaalin weyn ka qaatay barnaamijka inaan wax weyn aan qabanqaabadiisa iyo hirgelintiisaba iyo wax weyn department-ka education-ka wax weyn jaamacadda Camuud ama wax weyn waaxda waxbarashada jaamacadda Camuud oo idna kaalin weyn ka qaatay xiriirada guud waxaan leenahay waa barnaamij aad iyo aad wax weyn noo farxad gelinaya aad u qurux badan ardayduna ay wax badan ka faa'iidi doonaan waxa maanta farxadii ah barnaamijkaasi oo barnaamijkii labaad ee laba jaamacadood wada fulinayaana oo noqonaya wax weyn barnaamij hirgelay halkaas aanu ka ambaqaadi doonaa hormuudka kulliyadda beeraha iyo deegaanka ee jaamacadda Camuud Maxamed Cabdi Cismaan oo isaguna ama bixiya ardaydaas oo ka xariiqaya ujeeddada kama dambaysta ah ee laga leeyahay safarada noocan oo kale ah ayaa isaguna tilmaamay jaamacadda Camuud kulliyadda beeraha iyo deegaanka iyo kulliyadda injineerku waxay buuqasho cilmi kororsi ku tagi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo jaamacadda Haramayo oo aan casuumad rasmi ah ka helnay taasoo aan muddo kooban ku soo qaadan doono waana lagu baran doonaa waxyaabo maaragtaanay baratikaala iyo cilmi kororsi muddada ay joogno jaamacadda Haramayo waana markii koowaad booqasho cilmi kororsi noocan ay dhacdo weliba qaybaha hoose undergraduate-ka la yiraahdo maaha intan oo kaliya balse ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee kulliyadaha beeraha iyo injineerinka ee jaamacadda Camuud ayaa waxa ay boora makaanba baxeen iyagoo maanka ku haya waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo qayb ka noqdo inaan ka faa'iideysano alxamdulillah baratikaalka halkaas aan noqono kuwa waqtiga muhiimadda oo lagu bixiyay si qoto dheer insha Allah uga soo faa'iideysta dhammaan ardayduna waxaan ku boorinaynaa inay barnaamijkaasi
waadaxa uga soo faa'iideystaan tababarada haday tahay baratikaalada laababka iyo wax kasto casri ah oo ku cusub indhahooda inay si qoto dheer uga faa'iideystaan si kastaba ha ahaatee safarkan ayaa ilaa hadda guul jooga waxana la rajaynayaa inuu si wanaagsan ku soo dhamaado isla markaana ay xigaan safarro kale oo aqoon kororsi oo dheeraad ah oo jaamacadda Camuud ay u dirto boqolaalka ardayda ah ee wax ka barta kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud waxana si aan mugdi ku jirin loo sheegi karaa in safalkani daliil u yahay ka mid ah dhalinta ballanqaadyadii guddoomiyaha jaamacadda Camuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil ee hoosta ka xariiqaya inay jaamacadda ka go'an tahay kor u qaadida tayada waxbarashada ee jaamacadda si loo soo saaro arday tayadoodu aad u sarreyso isla markaana mustaqbalka wax weyn u tara bulshada.